جهنا دك او شيغنا ما غران ساي ان ذا واي فورورد ان هورا لو سوده دك هورا لو سوده قرن كورو سونيا غرحج سلان هورا يسونيسا اما بورتويدا غرحج كندم مغا واحد لا دونا لا دغيا انكسو مغا عاصمكا سي تمبريري ان قادن علان كنا ولا بدليا علان كاس ولا بدلي دونا علان كمدبديس وعاص ما ربينا كسي ردخو لكن ان وخ بدن بلا سمي دونا مركا واحد يشغي aan waqtiino in waqti yar baynu qaadanaysaa inaan soo aftarno muuse iyo waxaan meesha ku hayo imika markii hore wakiil ahaa go'j cadaa laga soo saaro ee habeenkii loo soo saaray muuse 25 bisha anuu aan iyo xog baan idin sheegay gaadiidkii loo soo saaray waxa uu muuse rabay inuu buurta ku weeraro ma fahan aan nimanka dulbaante ayaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala habeenka een meen ogeyno waxa laga yaabaa inagu deewar ka meen hayn laakiin iyaga ayaa jaarisiga ka faa'iideystay habeenkaas waa habeenkii ay soo weereen go'j cadde markay ka muusa ku soo saartay ciidankiisa isagu wuxuu islaaha nimankan gacan liix ku jira aad iyagu hurdaa aad mirtid shan magrasaayay shan meelood ka gashid aad leysid buusla soo magaran markii soo saarayna nimankii intelligence ka ku jiray meesha ama ay ambaashaad ama hebel kala haado ama ninka la dhaado in ciidanka in ambaasha kamid ay xasan la dhaado aadan ma waxay doonaan aadan inay warka gudbiyeen waan ugu mahad celinayna aad ma ugu mahad celinayna waayo habeenka waxa laga yaabi lahaa in magaran saay la sameyn lahaa magaran saay weer degaadma in la soo gaadi lahaa laakiin ilaahay wuxuu ku furtay dulbaante ayaa magaran saay habeenkaas dadka qaar ba waxay leeyahay siyaasada dulbaante way soo degdegeen inay dib u dhigaan dagaalkeed laakiin ma aheyn si waqtigii ugu habboonaa ay soo qaadeen waayo gacan libaax baa la rabeen soo afjaro waayo mar walba siyaasada dulbaante lafteeda gaarnaa magaran saay political support baan siinayna mar walba ay de gudaha wax ka dhacaanba dulbaante culays waa ka yaraanaya iyaga laftooda anagu de dan weyn baan ugu qabaan runtii marka laga hadlayo political coalition baan leenahay oo waxa laga yaabaa gacan libaax hadaan ku furnaan lahayn day guusha may keenin on the other side of the account marka dhinaca kale laga eego dulbahanta guushan damay keenin Soomaal garan waay daaniga araa ciidanka la soo saarayba waay gaabkan ay ka faa'iideysan waxa weeye waa gaabkan gacan libaax weeye aan iyaguna saa iyaguna magaraysa faa'iido nugu aan ugu nahay ayaguna nugu yiin waan ogni waa isku danaysanay meesha damba taala meesha damba taala iyaguna inay chance ka faa'iideystaan anuna ka faa'iideysan waayo waliba waxa ka sii daran dagaalka cidhifka ma og iyo meeshaas is high risk ma waxa more risky ah dagaalka gudaha xarbiga magaraysa daaqilka istaraatiijiyada dagaalka nimanka istaraatiijiyada dagaalka yaqaana dagaalka gudaha ee sukeeye ayaa more danger magaraysa more risky high risky ka sii khatarsan kan xuduuda oo kan waa la arkayaa oo xuduudii way fugtahay oo caasimadii uma dhawaa dagaalkii barbaro uma dhawaa kaas mar dan boolis la soo jabay meel soo gaaray laakiin dagaalkan gudu dulbahante inay jabhada gudaha ay naf iyo maal badul dhigaan dambayaga u tahay sababtay dan ugu tahay weeye dagaalka gudaha ayaa ka khatarsan kan magaran saay go'j cadde iyo meelahan banaanka la isku caysanayo meelahan banaanka la isku caysanayo in dagaal lahayn in madar lahayn in caasimad weyn lahayn waa tuulayaalday we don't inaga tuulama baan tuulama baan ana waxaan rabnaa inaan caasimada qabsano dekeda qabsano main points ka qabsano madarada qabsano een system kana markaas laga takhalluso marka madarka iyo dekeda ay wax la qabsano marka waxaan leenahay dulbaante waxa laga rabaa meesasi inay xoog siiso jabhada ee maalmar wa nafis inta ku taayirto si iyagana ay hadafkooda iyo guytaankooda iyo hawshooda ay wataan iyo deegaanada ka maqan ay u soo xishadaan waa sababta qura ayaguna ku guuleysan karaan inay jabhada wixii ay magaraysa la qaban karaan la qabtaan waana ogtiin deynaan wax badan aan u taaganahay jabhadu u taagan tahay maadaama ay ku jirto dagaalku midna waa exterior midna waa interior dagaalka interiorka ayaa more risky waan ognahay haddaan dagaalka intii magaran saay habeenadii hore si wadi lahayn oo dagaalka magaran saa gudaha wadi lahayn maanta lama magaran saa lagama hadlin oo ogiyo xal lagama hadlin Soomaaliland waqtigan la hadlayo caawadaas anaga ka talnayn dalkuna wuxuu ku jiraa crisis ku jiraa
موسر أو بحصاد مغلي عاوة عاوة سمها هبين سمها هدان كسي وضي لحين مور 3-4 days وسام ويكي ساتان كسي وضي لحين عاوة موسر أو بحصان لها لكن وحاوية مقرنسة we have to double our efforts أنا قد دادار كي وانسي وضينا إما كانوا دوسين لو تباري دورنا وحاوة حانسو قارسي وضياشا يودد كامارك تيسدام ميري سرية يودد كامقرنسة أي لقطة هاي جبهدة داد كاسانو سو قارسي كرسي ربان عاو يغا كفرديلا لكن إلا يوحن نقود داو قري داد سياسيين ودن تايو وحبا قرنين وضيال هنقري بغتايو ميلا وردية ودلال انترنشنال بروكرش نقضي دلالين نقضي وحاسا إلا يوحن مقرنسة اللوفت النو عاو لغم وضح الله عاو هرقيسانا كتلا أنا كتلا عاو موسنا والله وبلو طلايا أنا كسو كيين ودن كو مقرنسة قوري كالستيل شيء انجريسك يا لدن بارك بوشوغي لا لدن بارك دان لقمان بطي ما فهمت عيدا ما دي قدوة ديار سلاين وحول بو ديار سلاين لكن واحد كسر عنكر ويني وضياشا ايو هشي سيدا ينما كان معاملة دو دي وراغ صوقري ايو غلفت دو يوغاين نما كان معاملة دو صوقري وحي يوغاين انت قالوا ويني كسو فول ليين مركا وحي ربين ست باك بيسي وحي ربين اني ست باك سبيا دات كيني دبدو تشامر ربين صوتين او دي لحظان قوة نانا صوقرتان واللوغي قوانا دان لصوق راي إنا وحبا كفلي واللوغي قوانا دان دي داسم ويك هذا ما شقال ما شقينيه ونوغني لكن وحال ليدي نمان كان دقال كينو قصو وضا اينو دق دق emergency case سمينو اينو نانا وحوال بوار كتنا سلي وحوال بوار نوغلان وراغ دو صوق راي وراغ دو ديار سنين مركي ورا وراغ خلا ديار سنين markii hore ee dagaalkaas go'jacdi waxa soo dhicin waraaq kala diyaarsay laakiin waraaqdii waxba laga bedelay oo go'aanadii oo dhan waa laga tagay markii hore waxa la rabay in la yiraahdo in urada la galay laakiin wallahi waa la bedelay waraaqda waraaqdu markii hore computerkii ku jirtay qaabkii loo qoray waa la bedelay dhamaan waa la bedelay gabiga wax waraaqda ku qornaa waa la bedelay waxa lagu qoray arrimo wanaagsan doorasho baa la qabanaya waxan baa la sameynaya ciidanka waa la saamaxaya buurta saaran magdhowga ayay iska bixiya ما فهمت ولا فدي دي واي موسى دواء دواء قفنا دو دواء يا كل دغال ما كرم هاي نكو دو دواء هي دواء نين دواء كل دغال ما كرم هاي marka inta dhaawa uu iska samraya sariitiisu ku jiifaya sharaabkiisu cabaya maalinta uu soo kaco recovery dareemo waa wuu dareemo waxaan ka kala degaa ciidanka magaraas dego magaraas ay commission keyg dhigaysi midaydi shigi meel baa waxaad ka tusay dadkiina cawaan baa tii leeyista nina qoyahan aan ayu master degree ah meel baa waxaad ka tusay waxaad ka tusay waxa weeye commission ku wareerkiis commission ka doorashooyinka wareerkiis ka maxkamada u joogaa waa inaan waadaru yi oday kale salaaban munaafaq ama salaaban gaal oday loo jiray ee magaca xun lahaa halka buu joogaa muusan halka uu joogaa dhamaan shanta afartii awoodada wadanka ama magaran saayay ee isaga tufkiisa haysta ee judiciary gii isaga haysta legislative gii ma aqooli baarlamaanka gacanta lagu hayaa saddexdii dhaarba isaga gacanta ku hayeen doorashadu qabanay meeshii kartaa marka doorasho macaadul awal la qabanayo oo bartan beena sameeyo uu ku shubanayo koona dhawaad dooxa lagu daadiyo dooxa argeysa leey codkiina ka qaata dooxa lagu daadiyo marka waxaan in la bedelay inuu magaran saayay hadii waraaqdana saxtay inuu raada gudoomiyaha komishanka waan eriyay nin dhexdhexaad aan ka dhigay kii maxkamadda waan eriyay dhexdhexaad baan ka dhigay hadii kale hadhowba maxkamadda waraaq loo qoray waxa la leeyay tafsiir sharci soo sameeyay tafsiir sharci soo sameeyay marka aadan haaji cali hadii lagu raad tafsiir sharci soo sameeyay de tafsiirku soo sameeyay wad garan tafsiirku soo sameeyay boqol jeer hore aad daawatay dadad mid kale rabto way lagu celin doonaa suugdi suug marka waxa weeye waxba meesha waxaan idin tusayaa dadkan ilaa hadda qancin ee doorashii waxa ka sheekeynaya ayaan hoga tusaaleenaya angalis badan wax ka tusaya dhinacyo badan wax ka tusaya waa dadkani waa dad magaraas la abuse gareeyay oo maalin walba beenta aaminaya boqol sano soo socda kursi lagu ma ogola Itoobiya la keensanaya wadamo kale la keensanaya meesha in boqortooyo laga dhigaa la doonaya jabhadada la dagaalama la doonaya adiga lagu soo afjaray la doonaya saas la doonay Muuse qorsa uu rabay waxa weeye in Itoobiya meesha keenu raado dadka diiba lagu duulimaad yahay imaaraad oo kasoo kaca hubkeena hubnasiya
نمان كان بورتو كجيرا نا خطر نوغا انيا موسى ويسوغي موسى ووغي هاي ان اي دول بحانتي ان خطرتا اوغو وين ان اي دول بحانتاين ووغي موسى ان دول بحانتي لالا دقالما يلا لا دا هيداسن كير وحان شقدي سما موسى ان دول بحانتي يو ان لغو نقضو مقران ساي ميشا لايرادو ميلاهن دي حدود دن بنت اللي شيغي يو حدود بنات كان وحاي سوى حكي مقلي سوما قرن حتى الله سعانود إن مقرن سعيسا هاتو خاتم وحاكي بقلي اوك تاسو ربا لكن سيغا وحا خطر وين كوا وجبه دقع البح وايا يسوى هدو كو قوليسان لا وصيحان لا وايا هدو كو قوليستو دي جبه دنبو مر دنبو مقرن سعي سوى مالي سامة شرتو وحيوه اللو ميسا تكروا حد عيسا مقرن سعي نمان كنو اللي هاي ولا الديني انا مديني مركو اوضو هلا والليني وفرن الامير مع موسى ويقانا موسى هولي وفرن هنوس سونا سمو يقانا ما امني ان دد بان مغري يلي دالكو كباحي دالكو كباحي بانكو قصة اد بانكو قصة ارنتاس مهو يلا بها هرقيسة سكالة انا هرقيسة سكالة وريا انا هرقيسة سكالة انا هرقيسة اساسي قفك مرتضى ابا كباحي وفرن باب بحي هلقو قبانا يا مركب ميشي يكرت ميش قبانا بروح اسكو شاكير انسان ايقا وحاسه لا جوجتان فيسبوك سما فيسبوك حاسه لا جوجتان سما ان اوفرين با بخيا اوفرين هلكو تغي مركو بخاي وابا عيالكيسي بو جوغا بوسن قال لي بخنا انا اوغي شناد با قاسن بربران انا اسك علم ودري بابا دغنابا كوني 600 وابا بدن اد كو غري والله يا بلا ودي سو سودا حدانا بد دمان تيم بد بد بربره حدانا اد كو غورين شعب كورتو كوما جيران شعب كور الله شعب كسجيه شعب كبربره بليز كول داون استاتيه شعبك ببرهز دجيان انا ما انا شعبك كان كو غريا ما ورن ساس بين يالي شي ان مسؤول انا هي شعبك انو كو غرمينا بدا وحن كو غرينا دغينا نسيا سو ناس نو دغيست وتعيها اذن واعيه ابو الهي لي انو ددك بدا كو غرينا ما شعبك ما شعبك هو مساكين ما انا ولب ليركا مغرسه لو قال غريا ما انا ولب مغرسه اي نين ما يرا كدو شقيستا waa waxa meesha jooga ee tuugada ah ee umada xoolahaadi ku naxnaaxay kuwaas badal ugu qoray laakiin qof shacab oo reer berberaar waa shacabka yagan difaacayna shirkada tuugada ee DBL ee Ethiopia oo shirka labada sheer ee mataana sheerka Ethiopia iyo sheerka ee DBL marka la isku daro iyaga ka sheer badan dalkiiba la qaatay oo la bixiyay dalkii Soomaaliga حتى سمعنا أنت الأشياء جيو يجا كشر بدها مركب لبضة شير إيش جوجي مفهوم مركب هو إيه بدأ الغجرة يا شير إسكا أنه هو إيه شرع ما ومجلس هو نفعل شرع ما يا الله قال إيش إسكا سعر على شراء إيه موسى بيحيي سيرة يا الله قال وأنا ما كده الكيب سدوي بدأ لا يبي يبان دي بسرعة لنا بدو ولا يبسدي دكت ولا بيحيي قرون كبر برا ملتري مرايكن كايا هي الجيبي marka hooyey dawladahaas anagu waan magaran saay u digeyna waxa weeye dawladda Raashiya la keenaya waliba Ruushkan aad u jecelay inaan nimaadno hadaba ay Mareykanka beesha joogan Raashiya ayaa siyaasadii isku soo jeeda Raashka la keenay meesha markii horena dakadan Ruushka dhisay way waxaan ku noqonayaa istaraatiijiyada marka caawidii sheegayo hadalka ku soo ururinayo ilaa shan qodob baydii sheegay si wana barnaamijkan si gudbiye qaybta TikTok ayaa live ka noqon doona dhalinyarta waxaan sheegayaa habeenadan aan arkayo in leeyahay lagu qasbayo sawirkii Muuse qaata qaranka waxa sheekada noocaas ah habeenadan dumarkiina waa la kaxaystay dhalinyartiina waxa way waa la biis gareeyo dad baa kulban dhinac wadoodo leh qaranka war qaran aan inaga ahayn ma jiro qaranka inaga magaran saay awood ku haysana inaga imka dalka maamula qaranka qarankeena ka sheekey laakiin qaran kale lama rabo inaad ka sheekayso ciidamada la geeyay oo ogna waxaan sheegayaa iskaga soo baxa oo noognahay ciidamadaas uma toobarna hub ma haystaan waxba saarada ma haystaan waliba waan diidigayaa waxa weeye nimanka dhulbaante hubkii ugu badnaa iyo saaradii ugu badnaa bay haystaan wallahi marka burco ayaa lagu murmayaa meesha laga soo baxo iyagana waxaan leeyahay dhalinyartaas la soo qaldayo hal badbaadiyo geopolitics ku isbedelay reersiga gacanka magaraas reersiga isbedelay waxaan u sheegaynaa oo magaraas qodobada rabaa inaan sheego marka wax weey
كو عيدا كوغ وحي مقرنسا اي كوچرا دانيرا اسكرا صبحان وانا كصبحان وايد دقال كصوص على الوغن اي وتوس باللوسو ويريا لي مردن بلس هرف الدين ما ايو ومغليسين حالي تعب دي بدوبي اسكرا صبحان ماشا انتا ينخل بان عيدا كاسروح سيانو دي هستان مشيتو وحي هستان مشيتو وايد لبا وحنو شوقنا انا نحوچر انو قاب كاللوقب صلاة دكدا دكدا بربرا وحير بين نوچرتا نور كيلومتر ان شاء الله والقمان دورا صدقون الشيء جبهة داقع اللباح واسيدي دي ويكسي اوود بلانتحي ويكسي اللي بجبارنتحي وحوهي المقران ساعي وانا يسي جريس ان شاء الله دالكنا يضع مامونيس افروح الشيء قربتشوكتا شربال لقمان دونا فرريسينا ومقران ساعي دقال اللقو رونيو صندوق بالله سمين دونا دقال اللو بهين دقال ادي ادو بنبال الدونية داتك علماء ابا مقران ساعي دقالاس لقو ريشين دونا iyaga dadka la hadli doona waxa sheegi doonaan waxa la fadwoon doona in jabhada gacanlibaax ay xaq u dir tahay oo magaran saayay jihad ku jiraan xaq ay ku jiraan oo la dagaalamayaan daaqood iyo dad xaaraan qootayaala oo dalka magaran saayay Ethiopia ka yibi ay la dagaalamayaan fadwadaas culimada insha Allah ka soo saari doonta fadwo narrative ka insha Allah dadka la jeedin doona waxana loo sheegi doona magaran saayay waan ognahay meesha magaran saayay hoggaan xumaa ka dhacday hoggaankana waa la bedeli doonaa odayaashan dhaqanka meesha inoo jooga iyo waxa siyaasiyiintaana laga bilaabo saacadaas dhulbaantan waxaanu sheegnaa iyo SSC wixii ninka Muuse la socda anaga nagu ma shaabadeen kartaan anaga nama matalaan wax go'aan ka qaadanna ma jirto qof walba iyaga la fikirana waxba yaan laga dhageysan cid matalaana ma jirto way systemkayga soo dhisan doona dadka idla shaqeyn doona ma keenin doona dadka magaran saa system kan si wada doona idin keenin doona marka insha Allah waan soo wada xiri doona barnaamij waxaan ku soo afmeeriya aan kaga baxaya Muuse waa jabay godkiisii baan biyo ugu soo waa dhig baxayn kari xabada ku yaala jirkiisa meel walba waxa weey waa finish weeyaan ninkaasi annaga charles ma siinayno charles ma siinayno uu ku soo kawdo oo magaran saa ay recovery ku helo ma siinayno dhakadan kaga istaageyna waan iska raacinayna xagga TikTok insha Allah live kaga socda barnaamijkan aad idin soo gaaro share galaya wixii waran halkan ku xinow wax yar kadib aan soo noqono insha Allah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaat guuleysa dhamaantiin muqaaladana mar walba si gudbi oo share galaya xaqiiqda warkura jabaadi way saarantahay waan i dagaalami doontaa insha Allah hadii la raado guulo weyn way keenayto